waxa la dhacay horta waa la filanayay kadib qab ciyaareedka liita ee dhanka horyaalka ay ku jirta kooxda Real Madrid. Real Madrid iyadu imika wixii ka dambeeyay ma oran karno u tartami kartaa horyaalka. Raasmaalkii faa'iidada iyo maalaga shaqa waxa la ilaashay raasmaalka la ilaashay raasmaalka idil hantin baa daawad halkan waa telefishinka caalamiga ee MMTV xaruntiisa gudaha magaalada Hargeysa. Waxa soo dhamaaday kulamadii horyaalka ee toddobaadkan oo kasoo baxeen kulankii aadka weynaa u dhaxeeyay kooxaha ka kala dhisan magaalada Madrid ee Real Madrid iyo Atletico Madrid. Real Madrid ayaa taa kala kulantay, waxaana la isku raacsan yahay ba Real Madrid inay soo gabagabaysay rajadii iyo hamigii ay kalahayd inay u sii tartanto horyaalka la liigaha. Dhanka kale Premier League, Arsenal iyo Manchester City oo fikta ugu sarreeya taagan weli cagta cagta ayay isku hayaan. Arsenal waxay guul ka gaadhay Leicester halka Man City ay ka gaadhay Bournemouth. Haddaba wariyaheena Cabdisalaam Brown, wariyaha dhanka ciyaaraha ee MMTV ayaa studio ay kula sugan oo si weyn ula socday wararkii ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha iyo falanqayntooda. Cabdisalaam saaxiib, habeen wacan wanaagsan. Habeen wacan oo wanaagsan adiga iyo dhammaan baahda MMTV iyo waliba sidoo kale daawadayaasha barnaamijkeena ku xidhan ee sida daacadda uga warhaya. Aad baad mahadsan tahay Cabdisalaam. Waxa dhacay kulan weyn, waxa dhacay derbi Madrid milifiri, waxa dhacay waxa la dhacay horta waa la filanayay kadib qab ciyaareedka liita ee dhanka horyaalka ee ku jirta kooxda Real Madrid. Real Madrid iyadu imika wixii ka dambeeyay ma oran karno u tartami kartaa horyaalka, iyada heestii champion-ka oo kaliya ka baxdo garoonkeeda Bernabeu. Champion-kan hadda kulley muddooyinkii ugu dambeeyay, inkastoo ay tahay badde kooxda ugu champions-ka badan leh, haddana toddobaadkii ugu dambeeyay ee sanadadii ugu dambeeyay waxay ka mid ahayd kooxaha iyadu ugu horreeya. Markaynu eegayno marka la isugu yimaado champion-ka, haddaba bal de champion-ku horyaalka oo kale maaha. Horyaalka dhibaatooyin fara badan ayaa ku gadaaman kooxda, dhaawacyo fara badan baa soo food saaray. Mideeda kale waxaa la moodaaba inay niyadooda gelinayaan haddii ciyaarta la barbarayo amaba gool lagaga horreeyo inay isleeyihiinba iska daya ciyaarta dambeeda badan doontaane. Kulley wuxuu waa horyaale champion-ka mid isaga xulinayaan ayo marka la isugu yimaado yeenaan kuwada hadlin waxaas kan champion ma lala 14 baan tun ka saaray soo maad garan adiga yaan kugu darnoona 15 kaaga dhigi ba kulan champion club tii saxshoonay marka ha way casran kulanka caawo kulan soo qaadano asambe gaad tan ka miri yar tiin miri waxaanu leeyahay tabeeri difaac aan ku dhismeysa simon ku badiisa tiin miri ma ka qaldan caawo eg horta markasta oo magaraasa tababaruhu ku sii raago kooxaha inta badan tababarayaashu ku meelmaan, taasina waa mid la isku daraasan yahay. Tababarahani isagu difaacshadii wad ka baxday muslimka weerarta dhibaatada qabsatay waxa weeye kulanka way iyagaa gacansa reeba iyagoo casaan leh gool ilaahaysi dee inay ku xamdi naqaano daafacoo soo dhugleeyaan baheedo baskii lagu yaqaanay Chelsea dee iyaga laftarkooduba ay soo dhigtaan waa basaa waa lamid laakiin ma jirta deeti tiiba laga wayba waxaad arkaysiiba in daafacyadoodu ay weerarka joogeenba oo ay soo carareen warkubadda maxaa xaggan dibka soo reeyay raasmaalkii faa'iidada iyo maalaga shaqa waxaa la ilaashay raasmaalka la ilaashay raasmaalka faa'iido wali Allah ilaashay faa'iido way ha marka raasmaalkii ma ilaashan ba ay haysteen oo ahaa goolka daqiiqadaha dhaliyeenada kulli aduu ilaa 96 bay hadda qadir dhaliyeen de kulanka hadda 96 dhaliyeen waxa ku haray waa ha waxa ku haray waa 20 daqiiqo 20 ka daqiiqaday sadke wadan waxa asan qabtay oo wali asan qabtay ha marka waxa leedahay Atletico Madrid way bidin kareysaa way bidin kareysaa Atletico Madrid haday de falsafaduhu iyo wali sida oo kale ay sameyn lahaayeen technique lagu yaqaan berigi hore saxwa hadaba dhibaatada qabsatay waxa weeye waxa ka dhaliyay ciyaartoy da'yar oo 18 jira oo shamac ifaya ka dhex noqday kulanka intii uu ciyaaray hadaba dhibaatadu maxay ka timid Benzema oo la agstaagay Nacho waa la xiray Rodriguez waa la agstaagay de nin kasta oo ciyaartay Militao gabigooda waa looda xiray aduu nabad tirin ka yar waxa islaaday ma malaa cusub iyo kan waxba ka dhalin maayo ba ha headcore wadii ka dulka cabis ilaaday oo dee goolka markii la dhalinay qalad ka yirsan lahaa dee wuu ku amsiyay wuxuu dhinay intii qolka labiska laygu canaan lahaa anoo iska rogaa lay qaatay laga xulay markaa iska rogay way cabsaran imika meenu kasbanahay inaan nahno Real Madrid way ka dhacay tartanka maadaama 10 dhibcood hadii ay wax aliye wax real aan u haya anigu oo isleeyahay horyaalka laga ciyaaro dalka Isbaanishka ay horumar ka sameyn doonta horta meesha uma arko horna aad bay siilidata sababtoo ah hay'ad ay si raacin adiguna ha oran aad bay siilidata marka ay tan liiga kooxdu way adu way iska barakeysan tahay way sasan u dhignaa way way dadka kale waxay weydiinayaan dadana baron waa ayaa Real Madrid way anagu weyn u dhaxaynaa una hadto inuu ka sheekeyn doono inshaalla way baron kula horyaalkii horyaaladeen galeena way Arsenal waa fikta sare
هاي هوريال كوريال ده ما كان ييجي تشامبيون كيف يتدك مودي تونا هوريال كوريال ده في إنجليز كأي بريمير ليج إنه إي بي إل هذا يركب هوريال كي لكن هوريال كوريال ده كاسوا تشامبيون ليج إنت هبي كاستبرني وي وحلا عيار يا أرسنال فيك توجس الرئيس على أنت ما سيتنا وحلا في ميلان الله عليه ميلان كوهرو وي ميتشرتو ميتشرتو عقتن عقتك هو جاهني يا فلانو توقع كلن كلاستر لاستر ما كان خلاه إيه لاستر هو تد قلت كسبيه مع إنك هو عورته فردي وكله دي هرب وسقط منه دي فردينه وسافت كل يوم أنت يكبت قلم كتر لاستر سيتي وانين دا وانين خميرة وانين دي أنس أوران كريا إنه دافعية ذو كله دادي لها عاو لكن إنه يرى سنتين كله هذا وهدي ذهان سوسيي تابريه بيب غوارديولا أو ده وكسوه الشقي أرتيتنا وكوري دنيا وبلنيك أسود ملاسية كعليك تاعي سوريدو أكوس كعلي تيسو كيس كعلي هذا كيسيدنو حك إبي وبحيا مركن وكبت ده هيستو دحبي وكو تاجي ورهاده كوه حتى شحن يس بدل سوسة دافع يستاجي لق مركبة هذا نباته وحكا هيستا إن يجا لفتر كودنا وحل بوداعو أو كرينا صار نقطتك وبدي أرسل ويا قن هاي أنت نقص لسجنك باص الخلاق فريق محاود يدي إن دوين كي جدا بتكنيكي أم بس إذا وكرى في السفرية يسوي كبير إنك تستعبان قبل أو كبد اللاج أيام دمن دلين تجنا حادوك صار وادو أدقار بريهرو لاجتر مركز هذا مع المهكر حتى واحد بدأ يا ترى قارية إن لقولي هي غير كلا وقول إيه كنا مركز قارنا واحد بدأ إن عيارها قارنا يا ترى ورك هاي ورك قاعد تري دفعية كل دادي تري إيه قلفت الكودين اللي قارنا ورياضه شو قانو ما أنت إذا كبت دوني يه رسم البال لالنا يا إمك هو كله ساكته إذا هو مسؤول دافن عاو قال على ماركين على ماركين وايد دبعت هذا وحكاية استعون ده وكله فلسفة معلق عياري ورنيني وكحب لا يمكن عياري سنة هرا وصعو ونكون دعينا كل فور واحد عاود دقدوها ها لكن إمك بالك وارد بالقوليو تدبوا النقطة كومة المام كنا ده دقدا أوصى وين أنا قلت المام كنا واحد عاون كلنا هرم يا أمس عن كلنا كلنا عاون كلنا شوقها مكنا شوقها وين وين مانشستر سيتي وكلنا تقولنا حالاً سنة كمال كمال لاي سو قوين قستول بود الليو كوحاير غور كان الليو عاو قول وين بي قارن كوحاير ايه قلت خالدو كوحاير يم ديرك مركة كلابة ايه كوحاوين قلت اسكو فلسفتكم عياران وي اسكو خبرات مالي عياتي دو عيارسا وي ايه عياتي قلقا صب بحنا يبقل مليين بقل يكنت مليين تتوات مليين دي كوير لا تنبا لقا بحنا يا ييغا لقا يابا تطبات كيني شوكونا ضرورو كل يبا يوكو فرحسين حالك يرقق كالي مليين ساكو حساب تمين تطبات كي وي مركا لباتد وحي كتاها انتهاي ان ارتو حدي قريقا قلقبت واني باتوي وي قريقي سيساق والاقبت وي كليا ولا اقستاقيا كبادو مركا ساسع طبال لقير قجرية سيمبالي ساقطن ولا كان يدي اسكت كيسو سونيون كلا وا بلا اكس تاغي وي نين بلا عمل با عمل لو سمين لو غون يشق قربا قبرنا دو نيكا اكتيس كحمالون وي بس كوبيت كلا دي كوبا ودا توين هالان جول ودلين وي ودا توين ها لكن غارديولا مركو كان لكن دي دفاعيه خطر ان هيلنو سيدي بيبيو كلا يو تعياتي با وليدا فيديو شو كلا انت اكس تاغان حتى انت صاران ها دي يغو انت عاين عياتيك حتى مدح الصراحه لكن عياتيك مركو حراقو كوبيد كو غوريس marka ciyaartooda yaryar liiga laftarkooda wali waxa u dhiman falsafadihii ayagu ku qaabil lahayeen ee Haaland laakiin abtan hadalkaaga soo gardiyo la ka jawaabay xuri Haaland ma khaldanaynaa kubad ugu weyn ee ciyaarta RB Leipzig marka taas ma jirtaa deeg waxay u tiraysaa kubad ugu weyn oo anaga sadalnaa deeg isagu wuxuu kubada loo gaarsiin way Haaland de Med Brown ma buu ciyaarin bi xaq u joogay soo kan isagii dabeecad xumo ciyaartooda uu wadaa yacso ay deegan ka dhaxay ee Guardiola isagu ma rabeen ciid ka sarreeyo ciyaartaygu de fikr uu keenin kara tala uu keenin kara tusaale uu keenin kara laakiin isagu markuu ciyaartaygu soo galo tobarka waa inuu farta saaro kubadiisa shaqadaadu qabsan u leey laakiin de ma dhigistay isagu inta badan ciyaartayda waa sababaha ugu badan ee uu isagu guul u gaari laayay horta cabsi laakiin taas guul ma aha in taabaru awood yeesho maamulka sida Erik ten Hag oo kale imi kuma jirsan yahay waxa Cristiano Kieri Harry Maguire kursa ka dhigay soo macallinkan looga dambeeyay xadan ma imi ka dadka gabigood isku si wada dhayhin waxay wada aaminsiin tabaraha ugu dabeecadda xun leh ee magaran sama kale eego isagu marka jinacaade ha inuu Mourinho yahay qof kasta wuxuu goornayaa waa Mourinho laakiin Mourinho waa ninka kaliya ee ciyaartooda sidoo la saaxiibo nin la saaxiibo aanu jirin Mourinho haduu kursiga keydka ku tago dhaska ku dhigo isagu waxaad weeyaan iska socdo mar wax leedahay wajiga is mar wax filaysan mar raasay wax u dhigaysa urkaalaya ciyaartooda la saaxiiba ciyaartay soo ciyaareen isla markaaba intuu u shidii daawadsiya nin kasta khaladkiisu saara لكن غوارديولا ادو كسان ادهيد ادو كان ادهيد سو مرن بدن ايو ان بدن ديارتيدا اي هود اسكو مريان وانا سببت اوغا تغي كوخدي بارسلونا سيده او كاله اوغا تغي كوخدي باير رغب توني كروس او كاله سو قبسين عبد الله عبد الله ما تنتهي عبد السلام
in daawadayaal sidoo kale waxa jira kulamo waaweyn oo ila birri ila caawa dhici doona kulamadaas waxa kamid ah kulanka ka dhici doona garoonka wada harleen ee u dhaxeeya Tottenham iyo Chelsea sidoo kale waxa jira kulan weyn oo isna u dhaxeeya FA Cup Manchester United iyo Newcastle baahda ciyaaraha MMTV falanqaynta kulamadaas ayaan isku iman doona Cabdiftaax Aasha ayaa idii farsameeyay anigu waxaan ahaa Khalid Indho Cabdisalaam Brown ayaa igula sugnaa istuudiyaha falanqaynta dib intaan kulmi doono Cabdiftaax Aasha Indho iyo Brown waxa ay leeyeen wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi ta'aala وبركاته.